Salaadinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay baaq ka direen wada xumo ka jirta wadada isku xidha Boorama iyo xeebaha gobolkan ee Awdal, taasoo ay saameyn ballaaran ku yeelatay duufaantii sagar ee dhowaan ku dhufatay xeebaha gobolkan ee Awdal. Dhinaca kale, salaadinta waa hadalkooda sii wata ayaa waxay ka mahad celiyeen cid kastoo ka qayb qaadatay gurmadka degdega sidii loo gaadhsiin lahaa dadkaasi. Dadweynihii ay ku dhacday musiibadii dabaylaha iyo duufaanadu ee ilaa imigana ku hawlan gurmadka, cid kastoo tahay xukuumadda, hay-adaha madax bannaan iyo dadweynaha shacabkaba, waan u mahadnaqanaa in xukuumadda Soomaalilan ay noo soo dirto cagacagafyada kantarabiilarka si loogu shaqeeyo oo dariiqada loogu banneeyo si ay dadweynaha gargaarku ugu gaaro. Waad ogtihiin in gobolka Buureley u badan yahay, waxa la wixii hadday laagta iyo hadday buurta ay isku wada duntay, mar alla meel la maraa la leeyahay, meel la maro ayaa la leeyahay, waxaana wadooyinka furi kara cagafadii waaweynaa ee D10 iyo D9 unbaa furi kara. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa oonan la'aanteed waxbaba socon karin in loo keeno cagafyoogii waaweynaa oo ugu yaraan saddexa iyo iska rogooyinkoogii yaan dowladda madaxweyne Muuse Biixi gaar ahaan uga codsanaynaa. Way fiicnayd oo gurmad waa la sameeyey, waa la isku dayay in mataqaana dhiig joojin la sameeyo, laakiin waxa weeyaan xaqiiqada marka loo soo noqdo, haddaanan wadooyin la helin oona isgaarsiin jirin, wax alla wax ummadda loo qaban karayaa ma jirto. Wajdadkii oo saddex jida usa la sheegay, kaabaki ka dhaadhacaya, bariga kadhexda ku jira xeer ka dhaadhacaya, kaa qulujeed iyo boon ka dhaadhacayo, ama xariidba ka wareegaya wadooyinka caynkaas wey. Wadooyinkii sidiiba u xidhan yihiin runtii. Intii cirka ka tagtay ma helicopters ku tagtay, ma inta kale in laan guruusolo ayay ku tagaysay, dhowr laan guruusol baa la isku diriyay, saasaa la isku kaashanayay. Way dhaqaaqi waayeen, boqolkiiba konton waa ka yarbaa ayaa la gaadhsiiyey, inta kale waa la gaadhsiin kari waaye. Waanina xasuusinaynaa oo na codsanaynaa si karaame sharafi ku jirto in wadooyinkii loo furo saddexdaa wada, in loo furo magaalada dhukiiba magarasama ka dhacday masiibada qaran ka dhacday. Si kastaba haatee, waxaa si weyn looga dheerinayaa xaaladda wada xumo ee ka jirta xeebaha gobolkan ee Awdal, taasoo safarkii lagu tegi jiray 7 saac hadda uu noqday mid lagu tagayo 7 maalmood. Waa Jamaal Cumar Tubeec, Telefishinka Caalamiga BC24 TV, magaalada Boorama.